هيقدم معرينة مصيبوين كقرنك الصوماليات صدمة أيها ديغان كلفولي أو هوستيك دقمدة أفقو يقبل كشبه الله سيقرقار أقوقي بيسي أفر كون سدح بقول إيا كنتون قويس أو كميدا دادك ديغان ندو دي وصو براك عيدادك النينو إيا فتهادها وبيادا ويساسكن أيها دوان وحا إيا كسو براك عين ديغان ندك على السبيد عانولي مبارك أو ديغلي إيا تولوين كلا أو هوستيك دقمدة أفقو إيا waxaan maalmihii dambe ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah qoysaska gargaarkan ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma taas oo mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaarida bulshada Soomaaliyeed ee ay isku darsoomeen daadadka ka dhashay roobka deyrta iyo fatahaadaha wadiyada agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Sodma Sahre Cali Yusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan taaganahay deegaanka la foole oo hoos tagta ee degmada Afgooye waxaan halkan ka qaybinaynaa konton tan oo raashin ah oo aan ugu tala galnay dadkii ka soo qaxay ee daadadkii iliinada ay saameeyeen dadkaas oo ka soo kala qaxay degmada Afgooye deegaamada u dhow sida Sabiib iyo Caanoole aw dheegle iyo tuulooyin badan dadkii ka soo qaxay oo macal degmada Afgooye ay ku jirto ayaa halkan meeshaan aad aragteen oo banaan maanta waxaan ku siinaynaa raashin runtii dadka halkan ma haystaan hooy ma haystaan qofka cunno cunnada waxa ugu daran hooygi waxa ay hadda aad sida aad u jeedaan ay geedo hoostood iyo bushash yar oo baca oo maamulka degmada Afgooye oo kaashanaya gudoonka deegaanka kaashanaya ay halkan si mutadawacnimo ay ugu sameeyeen baahidu intaa kaliya taa kuma filna gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada mudane Cabdullaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe gudoomiyaha deegaanka la foole Nuur Ibrahim Cismaan iyo isku duwaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma waxa ayna xuseen in gargaarkani ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay waxa gargaarna soo gaarsiiyeen hay'adda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo hay'adda Sodma waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid alaal cidii ka soo shaqeysay inay intaan oo tad ah oo maqalqi ah oo rafaadsan oo ka soo qaxay Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada maalmihii la soo dhaafay roobkii da'ay lixaadka lahaa fatahadihii waxay saameeyeen deegaanada hoos yimaada Afgooye taasoo sabab u noqotay deegaanka la foole oo ay aantaanbo la daal dhacay qaxooti oo kasoo barakacay Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye gobollada dhan la iskaga yimaaday annagana waxaan baaq u direynaa cid alaala cidii fariintan ay gaarto inaan ku faraxsannahay maanta gargaarkana soo gaaray marka sidaas la mid ah waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan hay'adaha waxaan codsanaynaa gargaar degdeg ah inay u fidiyaan runtii roobka da'aya qabow wa jiro aad aragtaan dadkan cinaa ma taqaanaa ma haystaan cunto ku filan ma haystaan caafimaad ma haystaan waxbarasho waxay u baahan yihiin in loo gargaaro hay'adaha localka iyo internationalka waxaan leenahay gargaar degdeg ha la soo gaarsiiyo aad iyo aad u mahadsantihiin dadkan hadda aad u jeedaan oo halkan tirada badana wax lagu siinayaa waxay ka soo kala qaxeen degmada Afgooye degmada aw dheegle iyo deegaanada hoos yimaada degmada la foole ee degmada Afgooye runtii aad kala duwan maxamed soo faysana shabeelle tv muqdisho